low man lagu jiraa mana la maqlaya internetka daciifan maleeyne oh thank you indeed look at it هذا من المغلية رمضان كريم من المغلية من الأركية دي يجيران عيدنا داونا يسا فلان ها سوقر ها سقل علي سودو ولال هذا نكترنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم ملك استوان دقا داونا يسا نهبين ونكسن إن عندي لو داعو أرين أيام هم بتاعنيد ومدة دور مع الموضع سعوتي لنا عيجو حشوجا محمد يراد وذكرنا إنسان أهويل كي عن دور بلاد كهر عن لعبت كور يشين إيه سقالك بقولي صدق الدولار رهيد محمد يرى إنتي نجرنا إنسان وذكرنا إنسان إنتي نعجرنا إننا إم كان يسكين بردونا محمد وأهويل كي يرى صدحيته من تركة إلى لبده كون يسدد دي أيو حنوسين إيه نوحو قبا نبر علاش وجي على قليل جوس مية كدي مركي أي دبضة فرنتي أو مقرن ساي سحرة دوسكو تاكتي أي علاش اللي جاك قليل سهل كاسي وجس سحرة هذا محمد عمرك هرب بالهرطة سد قليل كوكوية لا دفتوس هذا كيسان بعد عصا وجو حدا علاش أي أنا كعير وكقليل يهي مدة دورية طبعا سنة أيو سيدا يهي حالة دي سهل كوكس سحرة هنا محمد حالدي سواتاس هذا بعدين دين بلا بشركة الصيدا يكون دعدي انتي انا داون ايسا انتي انا داون دون طبع نصوان نقن دون اي انتي انا داون ايسا انتي انا داون دون طبع هرتو حاسكا عدسان ايا ان اد ارنتان شير غريسان وايو وارن اوباهان ان قف كستو اصو مالية دو انان كاير العكس دقاء كستو بحسدي انو اوغادو ان العكس ان ايسو غارين ولغعون اي أنا قوم قاعبي دونا عدي كعنتي عدي فالكاسي جيستي هذا وش كذا يعني دين بلعبي دونا أي محمد يراها بينها بين هذا كم ذا أي أنا قوم فيسبوك وكتر أي واحد أركي إن المقال كصوته تي إن أنت عسونا بركي ديكو سوق تي هبو أي على دهاي أنت عسي وإن تي فيديو جو هري يقولوا شرتي إيه عن بيج كي عن حمد حاجة أكتوبر سوق لي هذا دبوا رعد أنا وأرك دون تاني إن أنت عسى أيان هبينها بين هذا كم ذا الله هذي وحنقول ولا لنا كير بندون إن إن الحالة دي سيجو ورب حسيد كدبنا أن برامج كسمعيو سيلو عاويو عاويتان كنا أنيجا دقالة عن كوع عاويو محمد يرى ما هي استهدان هي سن لها وانكب حين لها لكن وحنا وادك سنة يي وما قاعيجا يي وش جايجا وانوسو بندجا يي دتك الصوماليات انت يجرن يسي انت يجرن يني بقى دميرك مسلمين ما له بقى ينان كيرا سبي حبانو تجاي وحكسو دوا برامج كي بيت في جايان سوق ليي مدة كدب العقب بقى ليجو سوروري سقال بقول يصدن دولار سقال كي بقول يصدق كي دولار أيوة حن سميي وحن كسو وريتشي محمد يره سدي فيديو جهرات كتاوتين ما عندك هالعيد محمد يره كوريتشي وحيرة شوكتين أنا لدهو هيبو ينا لدهو هذا لبدا حبلات أيه يري أنا قال العك هلا أو هينا وأه كوني أفر بقول دولار أنا قال أنا قعدتك هينا ورور ثلاث سمال لدها أيه أنا نكمل نهاي أو إنه بنو قدومية أهل لدهو عبد سمت عبد سلام ويل لدها أيه نو قدومية نوعي بنكون ولا المدام عندكم كهيسان أنا العكس اللي يقصوا هجاتي محمد يروح بيجيبه سيقوش وأنا أكون كده وعي هاي سيد وأنا كوكلا تغني العكسي مركي أن العكسي مركي أنا وديبني أيا واحد عضي إني نكية راح دنا أي باقي على وش بعد أن استعمال أيا يكجو إن ودكتور كي لقسينا يي إن أي كده معدي كديبنا إنن كوصل لده إنجليز كتوك تايا دعوتي فيديو وجا وحيعرفت إنك يرنو بعها وبهن يهي بعاي هي سيء ضيا جميلة يا لا أي تري هو يقف روح وتعجش لكن قف كاس اللو وعي أي تري العك تاسين وحنت كوسلا قتنا يا بعها سه إنك يرسيه بعيه ما سيدي مالك يدنبه وجوك أنا بعيه ما كان سيدي دنبه سيدي وجوك أنا يانتي دنبه وحد عطي إن فيديو لسوق اللي يي محمد يرى أهو للي هاي فضلا باقق صدح بقالة ضربة نصينا بعها نينا كيرا ودي باتي سيني هاي نولوشي سلا بقالة ضربة كوبا حيسا سوا عاوية وانسكا عمسي نيروبي وانيكي آدي نيروبي مركي آن آدي ايان سوا نقضي
markaan soo noqday maalin shanaad ayaa waxay la soo xidhay inanta la dhaho hoodo hoodo markay la soo xidhay waxay igu tidhi xamd ay meed ogtay wixii dhacay balahay dhacdo bilal baa dibay oo maxaa dhacay inankii yaraa lacagtii waa laga cunaa oo yaa ka cunay een waxa cunay gruubkeygii ayay ku baxday lacagtiyo waa la islaayay oo anigana gruubkii waan ka baxay lacagtiina gabadhii hibe la dhahay la dhahayay ayay lacagtii dadul saarantahay masaas baa ha hibo hibo ayaan ku wacay waxaan ku wari hibo caawa inaan isku nimaadaan doonayaa shirkadaysay soo gaadhayse maxaa jira baan ku wari walaal caawa waqti ma hayaa habeen dambe iga dhigbay u jiray waayay baan ku wari habeen dambe ayaan habeenkii dambe ayaan la hadlay telefoonkeedu wuu xidhan yahay markuu dhowr jeer xidhnaaday ayaan inantii wacay waxaan ku wari hooday intaan ku celiyaan ku wari kaalay gabadhii gurigeedii ugu geeyay dhowr hablooda kale intaan ka haysan hoodo annagoo wada soconnaan hibo gurigeedii ugu tagay hibaan ku wari soo fuul gaadhiga waan wareystay waxaan ku wari hibooyda hooda saasay sheegtay inaan kiraa inaad wareejiseen oo $400 lacag ah aad ku wareejiseen oo taadeen waxaan kuu qaban karaynaa ma jirtee $400 baan lacag idiin haynaaye qaatay maxaa ka jira hibo afkeeda waxaanu ka haynaayo markhaatiyaal lahayd oo aan weliba haddii loo baahdana caddaymo kale aan hayaayo codad ay ka mid yihiin waxay igu tiri hibo xamd ay runbaad rabtaa mise been waxaan ku wari maya runbaan doonayaa waxay igu tiri lacagtii $900 ahayd adigu gacanta iga saartay waxay ku baxday taxi taxi iyo sharaab sharaab iyo baashaal bay noogu baxday haddaanu nahay inanka cabdisalaan la dhaho iyo haddaanu hoodan nahay iyo haddaan hibo ahay saddexdeedaa qof ayay lacagtaasi ku baxday waayey baan ku wuri taas halkaasay ku baxday maxaa soo hadhay baan ku wuri lacag $1400 ahayd oo markaan fiidiyogii hore aan idinka duubiyeen lacagteedi ku wareejinay adii sheegtay in adiga lagugu soo hagaajiyey waxay igu tiri hibo waxay igu tiri haayo lacagtaasna waxa ay baxday intii aanad lacagta horeba igu soo wareejino waxaanu sameynay bay tiri maadaama urkaygu cusub yahay maalin baan intaan shirnay waxaan idhi sideebaa lacagta sidee baynu ka yeelaa lacagtan $1400 waxaan isla garanay in maadaama ururkaygu cusub yahay in aanu samayno ururkayaga aanu soo shaac saarno kadibna bakhaarada ayaanu tagnay raashimo iyo alaabayin baanu soo ibinay xaafadaha magaalada hargeysa ku yaala ayaanu raashinkii u qaybinay qoysaska baahan ee danyarta ah degmo heblaayo lix qoys baan waxaa u geynay state house-ka lix qoys baanu alaabtaa u geynay $1400 saasay ku baxday bay igu tiri ma saas baa ahaa sheekadu markaa halkaa marisay baan ku wari yaa idiin guddoomiyaa cabdisalaam mise cabdisalaam inaan ka magaciisa isku khaldaa inankaasaa noo guddoomiye ah ma saas baa inankii baan u tagnay hotel xayaad ayaan isugu nimid waxaan ku wuri walaalowda adaa guddoomiyaa baan ku wuri meeshanna adiga shidhodana meeshanna dee adiga waxaan isu keenay baan ku wuri gruubkana adaa isu keenaye sidee wax u jiraan walaal wuxuu igu yiri $1400 ee hore waa run buu yidhi oo waanu qaybinay oo sadaqa ahaan baan u qaybinay annagoo ururkayaga tix gelinayno oo isla hal la idin barto ayaanu qaybinay ma saas baa ahaa lacagta $900 ee xamd adigu aad nagu soo wareejisayna ani waxba kama ogin ma saas baa ahaa hey hablihii iyagii baa isqabqabsaday intaynu meeshii joognay ayaa haddana waxaa soo baxday oo ay hooda sheegtay in lacag $1000 oo kale ah oo arday jaamacadeed ay iska soo ururiyeen hibe lagu soo hagaajiyey hooda markaa waxay ku tirinaa lacagtii $1000 ee kale ahaydna meeda waxay tiri hibe waxay ku jawaabtay lacagtaasna $400 ee dadii baan ugu dhiibay $300 waan hayaa $200 walaashii baan u dhiibo iyaduna way la baxsatay walaashiina maxamed yar habeenkaa wuu markhaatibu ahaayo wuuna dhex joogay 3 saacadood ayaan inankaa yar lacagtiisa ka hadlayay oo maxamed yarna uu dhinacayga joogay marka sheekada waxba yaan idinku dheerayn in habeenkii waxaan ku wuri walaaloo idinka 2 midood baan ku wuri ilmaha yar waa kow horta anigu kiiska waan idinkula jiraayo waxaan ahay qof iminka u xoog waa tan labaad ee lacag baan aniga wejigayga ku soo ururiyey oo aan idinka farta idinka saarnay lacagtii aan farta idinka saaray iyo lacagtii kale aad maxamed ku qaraabateen maadaama nambarka hibo uu ahaa nambarka facebooka la wareejinayay ee lalahaa maxamed ku soo caawiyey lacagta lagu soo qorayay uu nambarka hibo ahaa oo aniga aana nambarkayga marna publiga soo dhigin oo dad magaranaysaaye luuqay kula soo hadlayeenba inboxka email iisoo dira maahaane aniga dad publiga wax iga soo dira maysan jirin qof kasta wuxuu soo diraya anigu nambarkayga weydiinaya inta luuqa iisoo galo maxamed baan caawinayaa ayaa sidee baan nambarkaaga ku helayaa nambarka saasaynu ku qorayay laakiin marna facebooka publiga nambarkayga maana soo dhigin waxaan ku wuri maadaama hibo lacag badan baad kolay urursay baan ku wuri maadaama nambarka uu ku qornaa maxamed yare magaranaysaaye wax loogu soo diraya aad adigu haysay lacag badan baa lagu soo diray iminkana idinka laba waxale baan ku wuri inaynu waddanka sharci baa ka jira dadkii isqabsada amba dee dhib soo kale dhex gashana meel ugu kale baxaa jirta lacagtii $900 ahayd baan ku wuri iyo maxaa la dhahay lacagta kale inaka yahay sharcigaasi nugu kala baxayna waad soo celinaysaan taana waxaa dheer baan ku wuri
إن أنا ذي عيبين دونه أنا ذكر شيء دونه برتيا الأول بلعت كورسته كذي بحي يقول هم ولا على عيب لهي بعسترة حنوصى ساعة وقت نسي عقتي من سوء علينا إن أنتي أنا شيء لهي عقتي من سوء علينا والله عشان كهرم بشان عشان كهرم مركز هبين دم بعاو هبين دم بعاو سدي لي لها هبين دم بيعاو سدي لي لها أيها مر كذا بين بال سوء علي شيء كذا ويل وريه بال سوء علي يلي يري أنا كاسة وبدأ أنا تنقل هذا إنن كي ويجي ميت بدوني أنا مكعبه وسجرن دونا كل بيه ويجي ميت إنن كي أنا وحبيقو يري وحبيقو يرو حمد يلا له إن واحد سمع ساعة وحبي هبلها عابيننا لعقتنا كل غير كودنا لعق إنا كيرو يكون بحب حضاي إنا كير مربح بلوس سمين يلا عق يكون بحب حضاي تلفون بلو بيكون بلا سمين لعقت يكون بحب حضاي إن كل بدت بس تقل سبحان الله سهل وش اللي بين كيرو يكون بحب حضاي فراها كقد بالي يقول لكن أنا قتاش ويو عنتم ويدو حنري مر ما دام إنا كير أولي وحنوسين يهاي علوش يسي بنان كتالو وبهن يهاي إن لعاوية أو مكرر فرق ترلاقيه إن إلى ما هبونا إن شركة قرية هبين لبعض كيف يقول ويا كان السي هبين دم يسكن نبادنا هبين صد حاد بعد نضني إنك يسكن نبي سقوا إنه ما كلو وريالة وتا ومعناه ده حادين لدون يا إن لأي سمية للا هي حمد إنك لها الله ينعي بيننا إنه ما ذي على يا كل حال واحد هو يا هي حمد أي واحد سمي سما دام أنا كشركة إنه السوق اللي طبعا كبشة إن بلعت اللجوك هنا يا ما اللي حي طبعا كبشة يا لعبت اللجوك هنا يا لعبت سكالك بقول صدق الدولار لعبت كان فرع فكان مجل نادي لو مسوا قاتين دمانت كمال يهيد لكن أنت أدي لو جسوا قاتين الحق ولا هاي وحلقوك هنا يا نحيتو منك بيش نحيتو منك بيش أيام ديدو وحنري أنا وقت قاسم مجل كريو ويقول ديري حلقوه ويا تو منك بيش تو منك بيش ويا هي إنك هي أيا لقولي تو منك بيش قل هذا كلك سؤال دعي العتة سوء لي يعني إنك ينو حلو ويا عاود يكسو قرعين ليه والله بها بينكم هري لا يا حد يمك لا يقوم يسوي رعيلين سببته يوك اللي فتى معنته إن أنا مركب فيس بوك لايف سو قالوا عن شيء كذا عدي يو هالكي وحمر يان ومعن والبا إن لا يقول بلا مول إذا بري صادم بيك كان لا يلا بلا بو ولا يوري ريتشين أيه ولا يقول هو هبلها عيبين هبلها مستقبل كودن سامي كوي يلا نسا كان هيلين مركب عاوة حافظ السينة يبان توك نايا مقالة هركيسة وحنو يمد محمد يري حافظ ديسة هالكن جوري جنا عاوة الله يشكر كتير وجوري جنا محمد يري إددي الساعة به لا دلطي أو سو كرسي إن يربان مال ده حيد يكون علنا يا مالن مالن كي أنا سقال وقال صدق كوره شيء أنا كير يهبان كوره شيء مال ما يركدب أي على ما يقول ومدون مالن يسول أفريقيا شو قصوا ماليات بقى وحيس ودرن من كندن دولار إن ما دي بانو شو قصوا إن هبلي بان هبي يبان هذا حكوري محمد يري لا يهدا بقول دولار دم بقى يقصوا رعاه هذا بعد يسوي كرنا ماني دي كيريا وعي بالي قوري لبعي شكد بحاله صار شيء أنتو هذا لدهه الحمد لله يسوي ربنا كيرا كقاضينا إن ولا صو صورة يا بحال الدنيا يصور السوق اللي العتي صدر والعقار رابد هيسينه وكمان أكون الدولار هيدا ما أنت بقولك الدولار أنا جو هيو واحد كتش متين محل دعابان كل هيقول هن ما يقول العتي حريصن تو ملف بيكو شو سات هذا دو كان وايبان كل هذا النبر كذا كدرة سات كانوا كدرة هذا هبنس ده حنر كيان سقاب سنة يعني شركة دي جروب كيل سكوب ده يمين ماشي أبو قدر شيء بقولك الدولار دي بيجو سوق رسي أنا جونا عاوة أيان محمد يروح يددي كوريتشي محمد يرى مكا إن هالكم بيجوا حفظنا سيناء بدقيني هاي أدادي بيجوا تختار كي وينا وبلاش ككهر دكتور دوين كيس بلاش كهاي قلين إلى هاي نو كسو جيي وعلى قصو سعري إن أو حسابنا أو هاي لقصو سعره جروب كان ما أنت العقد تكدع أي إن كير أي سبب أوها إن أنت أنا دي شيء جيي إنك بضم بام محمد يرى أدادي من كل كبر يشين دونا إن شاء الله فيديو جانو سانو هاللي بابن دالي به إن محمد يرى مركب رسوله إن فيديو جن لايف كهين ما أنت فيسبوك كتشرر وح كسي هو الرئي مذا إنه دور بلاد كهر عن كه غبطي أو عن لعب بقول رجيني سقال بقولي صدن دولار سقال كي بقولي صد كي دولار إن محاد كعرق تيسي محاله بقولي حا كمان عرق تسي هي بوقاتي أنا وح كمان عرق إن دكتور كوي وعلى قصة صارين مكحفظة دكانتها هلكم بتشوفتها هي بقى إيه هذا نمبر والبوي كوي من ترانا وكل حليل ترى لعاجة حال لعاجة بضم بقى كسر دعي ترى نمبر كوي ده كسر دعي ترى واللي بين أنت هي بلا ده ما دام خسنتي جروك واحد يذا لعاجة بدنا يكسر دعي ترى لعقتي معي كوكو ترى أفرت بقول عادي قال جودي بيا لجودي لعقت هذه أفرت بقول بنو كاينة سيد الشركة ده على بلدك وش شركة واحد ترى ده لعقتي كل باقي بيك بحد يد سيد كوارديا يحب أفرت بقول هاي دو مركب ما ودي سو ما كنت لعقتي أنت وما كبرنا ما تقولي
waa garta een wax adiga kugu baxay oo kale ma jiraan oo 400 marka aad eeda ku haysa laga reebo lacag ayuu kugu baxay leeyihiin maxamed ay lacag ku baxday maxaa kugu baxay haa u dhali yara dhaqtarku u dhawi ee dhigay qadadeeda iyo saddexdeeda waqti ayo bishi way ka jiraan iyo xisaabti jiraan marka u dhali yar boo haa iyo saddex waqti aad ka cunu jirtay haa oo dhaqtarku weynu dhaw een mariya lagu yibi alaab ayuu lagu yibi waxaas waxa ka jira iyo mobil iyo haa ayo een intaas inkastoo waxaas ay wax weyn ahayn oo ay lacag yar iska koobanay tahay haddana waxa magaranaysaa mid subhanallahu ah in ilmo yar oo inta leego caloosh een nabarka uga yaalo oo dhaqtar loogu tala galay in lacagtiisa la cuno oo bil rabadaan waliba een kuwii tuugada ku heshay qudhoodu ay isfashilaan ilaa anigu maanan ogaan lahayn hadda inanta hooda la dhahay la soo hadli lahayn oo ina dhigayn xamdi lacagti waa la cunay mabaan ogaan lahayn nasiib wanaag bisha rabadaan ayaa kuwii xaaraanta ku heshiyey ay maanta ilaahay fashiliyey een eedadii baa dhinacan joogtay inay kersoo kursay eed salaam calaykum calaykum salaam waxmatullahi wabarakaatuh horta magacaaga saddexneedu hindi axmed ismaaciil baa la yiraahdaa hindi axmed ismaaciil ah een marka ina ka yarbadeed dowta ina ka yar edaan u hay walaalkaa baa dhalay walaalkay baa dhalay bal ina ka yar xaaladiisa ina ka yar xaaladiisa soo goosan jira hooyadii ayay nagu tuurtay markay aabihii kala tageen haye ana soo koriyay haye ayay eddaday iyo isaga baaniga wadaayay eddaday gacantayda ku geeriyootay ina ka yarana sidii baan ku hayay laba goor baa qalinka lagu sameeyay sidaa weeyaan ina ka yar ina ka yar markii ugu horeysay say u soo gaareen xanuunkan uu soo ugu dhacay xanuunkani si alla si ugu dhacay garmaya anigu horta isagoo fiyay ayay hooyadii kala tagan iyo aabihii marka islaantii ma haysay dibra uma sameeyey dibradii waxay fida fida fidaba way ku fiday marka ku fiday uu dadilaacay ilmo yar isagoo afar sano markaa jiray dhakhtarkaanu dhignay waxa la yidhi qaliin weyaan war wax kale ma laha horta qaliinkii markaan dhakhtarkii geenay wax loo diray sawiro afar kombuter baanu marino qaar baa xitaa lacagti noocliyado anagu waxba ka garanayna calooshana waa madow waxba sooma saaraya sawirkii iska ka haysta ilmihiini waxayna waan ku nasiibinaynaayo waan qalayna waa la qalay markii la qalay iyaro saxraan baa laga soo shubay wax kale oo laga soo gooyay waxna lagama soo gooyay waxna lagama soo bixin sidii baa lagu tolo la isku celiyay sidii buu dhaqtarkiisa kaga jiray markuu bogsadayna waanu kala soo baxan haddana ka bacdi dibradii baa kusoo noqotay marka kusoo noqotay oo sidii oo kale iyo si kasi daran noqotay ayuu dhaqtarkii ku celinay taariikhdu goor may ahay taariikhda ma garanayo laakiin afar sano markaa jiray waxay ahayd maalintii qarax u dhacay Hargeysa waa gartay kolley sheekadan inaga caawaya suukeen horeysa oo arrinta baa suukeen keentay waxaana ka xumahay in mar hore aana kula soo xiriirin oo garanaysaa ay xaq u lahaa markaan lacagta wareejinaya xataa inaanu adiga kula soo xiriiro inkastuu maxamed yar uu igu yiri eedaday waa mashquul inu nama joogin xanuunsanayaa hooyaday way tuurtay sidaan afkiisa la kaxayay sheekadan lacagta la cunay ah mudday socsoconaysay adigu maxaad kala socotaa maxaad kala socotaa inaga inantan hoodo ayaan isaray inanta hoodo waxay igu tidhi ilmihii yaraa waanu u dhamaynaynaa haddii laha yidhaaho anigaa la wareegaya in baasaboorradii baa noo maqan markay baasaboorradu noo yimaadaan inana wuxuu yidhi anaa idiin fiisaynaya inana wuxuu yidhi anaa ilaahay dartii idinku fiisaynaya waxaanu geynaynaa dibadaha aanba maxay ahayd hindiya ama meeshi kale magacalahaydii etiopia malaysia ayaanu geynaynaa haddii laha yidhaaho sidaasaan isku ogey inantii markii dambe minimini unbaaba meeshay timi haye inankii yaraa dhakhtarkii iska joogaye lagu daweynayo waa laga soo saaray inantii hooda iyo inan kaloon markaa garanay iyo aabihii wada wada laakiin wuxuu igu yidhi aabihii iyo hoodaba waxay igu yidhaahay rabadaan markay dhamaato haddii laha yidhaaho ayaa la qaadiya dhakhtar la geynay waa gartay markaa sheekadii saasay isugu kayay dabisay dadkii ayaa dhaweyd waxaa jirtay in inaan ka yar markii lasoo wareejinayo lacag waxay igu dhaheen hiba igu tiri $400 oo ah lacagtan la cunay kasoo hadhay ayaan iyo maxamed baan eedadii u dhiibay waxaan ku wuri inankii yaraa lacag uma hayno intaa ka badan waxna uma qaban karayno $400 bay ii dhiibay weliba iyagu imay dhiibina isaga waa kana gacantiisa ku siday $400 weliba ardaagna noo taagan baa $400 iyaga ismaydan aragay inkar baa loosoo dhiibay inankar way la socotay hooda laakiin imay dhiibin iyadu kana ii dhiibay markaa muxuu ku yiri
isodibtay lacagtan baa la isodibay oo heblaya waliba isodibtay moodan lacagtan idin isodibaa oo lacagtan inta la lacagta adiga ah inta sala lacagta adiga ah dibaa lagu yira qaado haye qolalkana lacag wareejinaysa ku wareejin lacagaha mi waxa jirtay in dad badan oo marka laga tago in hablahaas hibe iyo hoodo laga tago dad badan ba jiraan meelaha ka arkayay oo inaan ka yar magaranaysaa iyaguna ku qaraabanayo lahaa anaga gacanta ku hayneen lagu soo wareejiyay waxaan magaranaysaa aad ku taraysaan een adiga cid kale ma kula soo xidhin maxamed oo aan ka ahayn hibe iyo hoodo cid kale ha yaa kula soo xidhiray ina ma ila soo xidhiray yee haye ina cali la raayo ina kale haye cali maxay علي مهدي علي مهدي وويل هوريا هي حقول وحري لعب ما كوس درنا لعبتنا أنا سيد كمارب لعب ما كوس دريا أوكي مركب لعب نكسوها بعجيبة ها وحري قرب أنا سيد قرب أكون سيد يوزي لعب ما نكرمي مشي ما كوس دريا بكون مركب ها وحري قرب أنا سيد وهاك هادو إمي كيرا كيرا كل وحنو سنة يا دقالي هيسينا مقرنا ساي لو سو ريو مدى الصومالي إذا يكوسو عاوية نضد بع شوف كودي تي شوف تدا سا كو قدابة تي لكن ما أنت مالنا هين بي قرن دوران برا بدن بلقو شراي أبار من إله سو هذا يحق سلابنا هكسو عري فيديو كان حيوك اللي فيه هرتا فرح يباي إنه ود shaqada wada socotay adigu iyo wadigii aan wada joognay oo aad magaranaysay barxaatiga ka haysay wuxuu dhacayeen mar walba aan group-ka u tagayna wada raacayso wada la socotay waxay ugu kalifay mar walba marka lagu dhaho ceeb astur xamd ay sheegno aan lix casho ceeb asturayay maanta waxay ugu kaliftay in bulshada Soomaaliyeed aan ogeysiiyo in inankii yaraa ayna lacagtiisii gaarin hadii maanta dhaqtarkii inta la geeyo uu maanta maxamed fiyow yahay oo lacag kale la cuni lahaa taasi dhibaato ma ahan laakiin dhaqtarkiina lama geeyin kii uu ku jiray ee uu bilaashka ku seexanayay ee bilaashka lagu daaweynayo inta loo tagaa lagu yiri anaga dibadda geeyayna ee noo soo saar baa lagu yiri inaan ka yar iyaga maanta ka wakiil ahaa inaan dhaqtarkan banaanka looga soo saaro iyaga maanta ka wakiil aanu maxamed halka joogo aan dhaqtar la geeyay sababta ay u kaliftay markaa faraxay waa taas een tuugana mar walba looma gargaaro qofka sharaftiisa kale iyo cirdigiisa kale een xaq uu leeyahay inaad u asturtid adigana ajar baad ku heleysaa laakiin haddii tuug yahay tuug laakiin gacanta la jaraa aniga qudhaydana maadaama qayb ka ahaa oo lacag ku wareejiyay inaan ka yar dad islaameed ay soo wakiisheen dadkii islaameed lacagtoodii ay haa in aan ogeysiiyo in aanan lacagtii gaarin laakiin halkaa la iskaga hadhi maayo life kan oo kaliya la iskaga ma hadhayo meesha sharciga lagu kala baxaya maxamed dadii baa u dooni doonta wixii hablaha loogu soo hagaajiyay oo anigu taa mas-uulka ma ihiyo wixii laygu soo hagaajiyay oo kaliya mas-uulka 900 doolar aniga laygu soo hagaajiyay ayaan inaan hibo ka keero aniga mas-uulka ah wixii kale ee maxamed magaranaysaa ee lagu soo hagaajiyay ee nambarka hibo lagu soo hagaajiyayna faamiligiisa ma ka raadin karo oran doona inaan kaygaa ku qaraabtay ta soo celiyo oran doona caawa laga bilaabana dadka bulshadeena daawanaysa waxayna ka codsanaynaa in wixii dambe ilmo haayar lagu soo hagaajinayo eedadii lagu soo hagaajinayo eedadii baa lagu soo hagaajinayaa nambarkoodaan qori doona eeda nambarka waa imisa nambarka idumaysa way kala gala soo xidhiidhayo aniga hayay laakiin mobilkan buu ku jiraa kan anigu hayo insha allah waan idiin soo qori doonaa nambarka eedo waayo anigan mobilkii leef kaga jiraa kama baari karayo halkan kama ka baari karayo anigu leefkii ku jiraa eedadiina iyo inanka yaraano korka ma garanayaan insha allah mar dhow ayaan idiin soo gelin doonaa nambarkeeda oo aad toos ula soo xidhi karaysaan qof kasta oo doonaya inuu inanka yar caawiyo oo raba inuu inanka yar miskiinka ah ee xanuunsanaya ee hooyadii ka tagtay aabihiina xanuunsan yahay ee eedadii intaasoo dhan la soo silcaysay caawiyo waxaad samaysaan nambarkeeda hadii soo qori doonaa nambarkeeda ku caawiyo insha allah anigana wixii magaranaysaa maadaama qof weynaduna tahay wixii magaranaysaa aniguna dhalinyar ahay meelihiina kala gargaranayo wixii dhaqtarkii waxaas ma ka caawin doonaa mar walba waan la socon doonaa xaaladooda insha allah laakiin wixii aad lacag u soo hagaajin saniyada ku soo hagaajin doontaa insha allah nambar dambe iyo qof dambe oo meel maraya in aydan ku soo hagaajin lacag baan doonayaa fiidiyoga muhiimadiisu waa in aydan mar dambe nambarada lagu qaraabanayo meelaha marmaraya aydan ku wareejin oo aydan iska ilaalisaan intaas waxaan idin raacin lahaa inaad fiidiyowgan sheer garaysaan qof kasta oo daawada inuu sheer garayo si ay u ogaadaan dadka lacagaha soo diray lacagtoodii la cunay waayo iminka hibo iyo gruubkeedu waxay qiranayaan oo keliya 1400 aanugu markhaatiga ka ahaa ay qirteen iyo $1000 oo meela
iyo lacagay oo kala ku soo dhacay intaas oo kaliya qaranayaan laakiin laga yaaba maadaama iyo lacagtaaba cunay in kumanaan kun oo kalena ay qaateen oo cunay laga yaabay dad kala bilaabay maxamed oo kalena taas oo kala lagu qadaatoon ilaahay ka shifay ha laga yaaba marka waxaad sameysaan cid kasto oo fiiluga daawata fadlan sheer gare waxaad u geysaan dadka Garcia ugu dambeyntii maxamed waxaad leedahay imika xaaladada bal ka war afiyaan baagaga in ka waran ku yaalaan imika in baagaga uu yaalaan xanuun ma ka dareenta caloosha marka imika nambarkan maadaan qalanta nambarkan imika xitaa mar dhiqirki aad buu u soo baxay markii hore naaf kuun bil soo jeeday imika kubadu ciyaarayaayo xog buu soo baxay imika dhiqirku soo laalaalay soo saaray dhaqtarka markii hore yar baaf kala soo jeeday imika laakiin dhaqtarka laga saaray ha inta dhaqtarka laga soo saaray ciyaartina ma deynayo kureydii buu ciyaaray dhiqirki xog buu soo baxay xoogaasna halis weyn bukeeniya waxitaanka uu soo baxay waxitaanku soo baxay halis weyn bukeeniya ma taqarta xoog soo baxay waa gartay isuma tulayada wixii waa aruuro oo ordayo maanta waxaan go'aan ku gaaray xitaa inaan silsilad soo iibiyo halka ku xidhay geedka maalintii geedka ku xidhnaado habeenkii guriga uu galo waayo dadi kale wuu ciyaaray oo baxay ciyaaray dhaqarka weyn markii uu ku jiray dhaqarka weyn markii uu ku jiray gabadh neersina ah ayaa shaqo kaligii ku lahayd oo ilaalin jirtay muu soo bixi karaynin lama ogolayn wuxuu kaliya wuxuu jiifis jiray sariirtiisa iyo inta yaree dhakhtarka gudihiisa laakiin dhakhtarka in laga soo saaro agaasimuhu banaanka usoo tuuro mas-uul waxaa ka ahaa hablahaas oo maalin walba 4 saac ku soo noqonayo mar walba banaanka ula soo baxayo mar walba kaxaynayo marka inantii hayn jirtay mas-uulka neersinta mas-uulka ka ahayd ayaa tidhi ayaa waxay tidhi agaasimihii ku tidhi inankii yaraa fidnu noqday ma hayn karayo dumarna wuu ku xidhay marka agaasimihii sidii uu ku soo saaro yidhi inanka yar hadduu wareegayo de qof xanuunsanayo wareegaya iskuma baxayse ha layga saaro sidii baa dhakhtarka weyn lagaga soo saaray insha allah waxaan rajaynaynaa inaan dhakhtarkiina ku celinno wixii idinku aad ku caawinaysaana waa bil rabadaana walaalayaal inankaa yar idinka waalid hooyo aababa u ah aynu iscaawinno insha allah hadii ilaahay ka dhigo eedadiina nambarkeeda waa idin soo qori doonaa qofkii u baahan in ha qof kasta una la soo xiriir insha allah oo doonaya inuu caawiyo waana mahadsantihiin sheer garay aad baad mahadsantihiin dhammaantiin